kulmiye ku sheegan misna kala dirweeyaan kulaylkii abaaruhu wataa kaaga si daran kudku wada jirbu noo helo kuna ma dhaafay kuntan guuradiisi wataa loo kaltiriya sidiiba haldoorkeena kaca loo katibiya sidiiba katiinada hablaa ula kor joogan sidubu karkaarada dulmiga uga koreeya kud iyo gabaaray kacdiyo koron kar weeyaan dalka horta nina xoog ku haysan maayo nina xoog ku qabsan maayo wixii sharciga ayaa laga hadashiinaya baranku wuxuu ka yimaada rana shan sannadood baan kororsaday adna labaan kuugu daray buur xaguu ka keena adeer muuse waxaanu lahayn hadduu doonayo ma fadhiyayo adeer wallahi inaanu fadhiyayn baan kuri masiyaad baraa xaguu ka keenay gurigiisa nabadgelyada u baahane xalka soomaaliland wuxuu ku jiraa doorasho doorashadii madaxtooyada la qabtaa waxa ku jira oo iyaga dhexdooda oo aanay cidi u dhaxayn hadday cidi u dhaxayso waa tuura tuuray leedahay se iyagu marka ay iskooda u heshiiyaan waxay ku heshiiyaan ayuu xil ku jiraa waxaan leeyahay heshiiyo oo keliya waxaan leenahay haddana shacabka ree halkaysa madaxweyne tanaasu wallaahi laa nastatiic an nuwaajaha almashaakil almuzmina binafs alcaqliyaat alatii awjadat tilka almashaakil xalku wuxuu noqonaya nabadgelyoye laa ilaaha illallah kitaabkaasoo isku xukumo ilaahay laga baqo waxaanu wax ka weydiin doonaa shacabka magaalada hargeysa aragtidooda ku aadan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda somalilan oo garweynka ka yahay madaxweyne muuse biixi cabdi bal haddaba shacabka oo rayigooda ka dhiibanaya waxay yidhaahdeen waxaanu weydiinay bal sidee u arkaan xalka waxa uu noqonayo shacabka magaalada hargeysa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya mar kale waxay yidhaahdeen soo dhawow magacaaga saxan adigoo ku bilaabaya sidaad u aragtaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa axmed cabdiraxmaan adigkana aad baan idin salaamayaa kulley khilaafkaas waa khilaaf muddo dheer taagnaa oo arrimaha doorashooyinku inta badan ku kooban marka dee xalku cid waliba oo qof kasta muwaadini xaaladda marka maanta la eegayo cidu ku suurtaba waa la arkaa qolada mucaaradku waxyaaba badan bay sameeyeen oo tanaasula waxay sameeyeen oo tuur badan iyo turaalo badan oo dalka marka mar walba cidda ay wax ka socon laayihin ama dalka si kale la damacsano waddo qaldan la socotaa waa madaxweynaha shalo u dambaysay xubnihii u yimiye mucaaradka dhexdhexaadinayay way aqbaleen oo wax kastoo waxa weyn xaligu gaari karay way soo dhaweeyeen laakiin haddana cidda soo celisay diidanayd madaxa ka taagtay madaxweynuhu ahaa marka anigu waxun baan u arkaa uun khilaafkaas inuu yahay oo mid madaxweynuhu ugu talagalay mar walba in taagnaan ugu dambayntii maxaad is leedahay xalku muxuu noqonaya xalku wuxuu noqonayaa horta dee sidii hore somaliland saddekaa sane jirtay waxay ku socotay conses buu ahaa dadku way wada hadli jireen oo wax kastoo yimaada waa laga wada hadli jiray oo arrintii wax loo eegi jiray si qaranimaaba loo dhamin jiray marka waxaad mooddaa shantan sane u dambeeyey somalilandtii dadku dee wada tashay dowladnimadii in cid gaari ay wax weyaan isleekaysanayso isku tolayso marka waxun baan u aragnaa un anagu khilaafkaas inuu yahay mar walba mid madaxweynuhu uu abaabulayo waxaanan ka codsanaynaa inuu dalka u turo hareeraheenna eego calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaygu maarig maxaan taahir iyo horta haddii aynu khilaafka si saxa u dul istaagno waxa weeyaan de qof kastoo somalilaand jooga waa garanayaa meesha sarta ku qorantay doorasho ayaa waddankan shantii sanaba dastuurku mar ayuu wuxuu siinayaa in doorasho waddankan ka dhacdo doorashadii madaxtooyadu jaan iyo cidhi meel ay dhigtay ilaa xitaa aan madaxweynuhu garan maayo xataa sagaal bilood laba sano sannad wax allaaley wax maanta hoban tilaaan baa lagu jiraa saas oy tahay waxa weeyaan maxay talay mucaaradku maanta dhawaaqista ay yidhahdeen dowlad aqoonsan oo aan somalilan ka talinaysa ma jirto taasaan horta annagu ku raxsan haddana shacabka dowlad somalilan sharciga kama jirto saa marka hadee madaxweyne waxaan kaliyan talaan soo jeedin lahaa waxa weeyaan bal madaxweyne waa lagu doortay 13kii noofembar baa lagu doortay oo waad ogtay ina shalay toole ku beegnayd 13kii noofembare bal doorashadaadii sefadinta halkaas soo istaagtay waxaad tiraahdaa doorashadii maalintaa iyo maalintaasaan qabanayaa haddii kalena meeshan xoog baan ku haystaa dee warka cadeeyo xalka somaliland wuxuu ku jiraa doorasho doorashadii madaxtooyada oo la qabtaa waxaa lagu jiraa magacaygu waa mursal axmed saleebaan oo maxay tay waxaan ka aaminsanahay khilaafkaa soo jiitamaya inuu maxay tay inuu inu kusoo noqnoqday waxyaalaha inu kusoo noqnoqdayna inaynu inagu xalisano aynaa cid kale aynaa u doonan ayaan jeclaan lahaa mar walba maxay tay mucaaradka mar kasta waxaan jeclaan lahaa iyagu mar kasta maxay tay wadahadalka waa u diyaar maxay tay xagga xukuumadda ayaad moodaa mar kasta inay dhitintu ka taagan tahay maxay tay xagga xukuumadda waxaan odhan lahaa war dhitintan mar kasta taagan inta iska daysaan dadkiina iyo maxay tay dalkiina u tanaasula maxay tay mucaaradkuna waxaan leeyay idinkuna u tanaasula mid kastooba wixii dantu inuu ku jirto ee danta bulshada ku jirto ee danta ummadda ku jirto ee danta waddan ku jiro maxay tay dhammaanteen maxay tay isla eega taad leedahay waxaa laga hormariyaa mar kasta ta waddankaaga
ورتينا انت دودوتارو موسوس تكجلسان واحد الله تودن كينا يدد كينا يدل كينا ايجا تاسان انو مر والبا عن الله ورالك عليه حلك وحن عنكرا محيط ان دور شلو جوشيو عادي قو تيلا دونها لو جوشيو وحلو سكو افكرتو oo iyaga dhexdooda aanay cid u dhaxayn haday cid u dhaxayso waa toora toora ay leedahay si iyagu marka ay iskooda u heshiyaan waxay ku heshiyaan ay xil ku jira waxa la heshiyay oo kaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la leeyahay mudane madaxweynaha waqtigaagu u dhamaaday ee 3 November waqtigaagu ku eega ee imkana asxaabta sad la siman tahay hadii aad dalkan doonayso inaannu burburin ee wax burburkiisa dalkiisa soo arkaada jira hadaan doonaynin dib ugu soo noqoto talisinka wadankana tan u qabo xisbiyada mucaawir ee ururada siyaasadeed fureysana waqtigoodi ma joogaan doorasho waxa laga doonayaa madaxtooyada halka anigu wax noqonayo ilaahayba og halka ee waa gacan uu ku jirtay ma ka halku laakiin anigu xaraamisan wax halku wax noqonayaa in doorashada madaxtooyada la qabto taasun baa xala taas dalka u xala taas dadka u xala taas dalkana u xala anigu saddex baan kala qaadaya ee mid waa madaxweynaha Soomaaliland midna waa ururada xisbiyada mucaaridka midna waxa weeye ururada imanka cusub ee doonaya inay iyagoo maxay heeday shalay urur noqdeen barina ay madaxweynuhu tartamaan midda koobaad madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyn 90 jir ama 80 jir baa tahay ee dhalinyarta 20 jirka ee mustaqbalkooda u tur dalka soo cuntay ee ku raaxaysatay si fiican u dhaaf dhalinyarta 20 jirka mustaqbalkooda u tur ee ururada mucaaridkana waxaan leeyahay ninko dalka burburkiisa aan eegin si fiican oo sharaf iyo dhaahantay u wada dalkuna ma baahna burbur iyo dagaal in la galiyo inanka mucaaradkana noocaas aan leeyahay mid kale aan leeyahay ururada nimanka noqday shalay ururada noqday maanta doonayna madaxweynuhu tartamaan iyagana waxaan leeyahay nin 20 sano taagna oo madaxweynaha doonayo inuu tartamo bari aniga urur shalay noqday baan kula tartamayaa ininkana taasina ma cuntamayso iyagana noocaas aan leeyahay halku wuxuu noqonayaa madaxweyne Muuse Biixi oo tanaasula oo u doorashadii madaxweyne madaxtooyada 9 bilood ku qabta ururadna ay si fiican ula shaqeeyaan magacaygu waa Cabdullaahi Dayib arinka waxaan u arkaa waxa weeyaan wadanka wax ka mas'uul Muuse Biixi waxaasoo mushkilada iyo waxaasoo dhibaatada dhacaysana kulli Soomaalida madaxa ku qaadan kara waxaan leenahay haddana shacabka reer halkeysa madaxweyne tanaasul waxa weeyaan mushkilad kastoo timaada aduma maata qaadanaya muddadaadu way dhamaatay waxa weeyaan shacabka u tanaasul adoo wax kale eegin xisbiyada mucaaridka iyo cid kasta isaga ka mas'uulaa mushkilad kastoo timaadana maanta isagu ma qaadi karaa marka waa inuu tanaasulaa shacabkiisa waa inuu xal keenaa isagu xal kale oo isaga ahayn ma jirtaba marka waxaan leenahay madaxweyne tanaasul arrimaha maanta wadanka ka dhacaya mushkiladahaas oo dhan waxaas oo dhan aduma madax ku qaadan karaan magacaygu waa garaad Cabdihaab Xaaji Muuse Raamaale kana mid ah madax dhaqameedka magaalada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee khilaafka halkan dalka ka taagan horta waxay leeyahay umada nabadgelyadiina ilaashada marka hore khilaafka hadii aad ka hadashay horta madaxweynadkii madaxweynuhu uu dhamaaday golaha guurtidu waxay raaweyn u kordhinay khilaafka ugu weyn dalka cid galisay waa golaha guurtideen oo aaminay haddii afa kugu yuurusato caalamkana waa loo dirtaa erayga waxaad balin uun calaar astaan laga dhigay in dowlad la abuuro iyo inaad doonsiga xabar rabtaan saa kala doorta xurriyadda iyo dalkani wuxuu nagu taagan yahay dhiig fara badan dad badan baa nooga muuqda cid nagaga xaq badan inama jirto kuyagii aabayaashood qaxeen kuwii u xoreeyey baan wadeer ka soo jeednaa annagii baa dhex taagan horta waxaan leenahay ummadda nabadgelyada ilaashada bay leenahay waxaa meesha timid dalkan horta nina xoog ku haysan maayo nina xoog ku qabsan maayo wixii sharciga ayaa laga hadashiinaya baranku wuxuu ka yimaaday rana shan sannadood baan kororsaday adna labaan kuugu daray buur xaguu ka keenaa adeer ninka labada aabbale taayir xaguu ka keen waxay leenahay adeer nabadgelyadan dadkii u soo halgamay baa dhex jooga adeer waxay leenahay intaa xilka haysa ciddii maalinba waa qoriisu dhiibay wixii sharci ah ummaddu dhigatay ha lagu dhaqmo bay leenahay haddii mucaaridku dhaafsiisayna adeer nin baa la yidhi loogo uu magacaa wuxuu loogo lagaaga fadhiya baa la yidhi war adeer waxaa sharcigu ku siin helimaysid bay leenahay halku waxa weeye waa ta sharciga una deer ee ummaddu dhigatay ummaduna u dantooda iyo nabadgelyada way ilaashanaysa Muuse waxaanu lahayn hadduu doonayo ma fadhiyaya adeer wallahi inaanu fadhiyayn baa kuri masiyaad baraa xaquu ka keenay gurigiisa nabadgelyada u baahanay waxa uu leenahay guri quraarada adeer madaxweyne ku jirtaa dadkan waa dadkaas u soo halgantay kaan labada xisbiya mucaaridkaana waxa uu leenahay war adeer idinkuna haddaydaan dowladda u tulin
idinkuna qalalaasay horta siirid dambo inagu tuntay ayay tirin saddex qodob ayaa ayay qaabilsan tahay mid waa xagga maamulka midna waa xagga xisbiyada iyo inta ku hareereysan ee xulufadiisa midna waa mucaaridka saddexaas aynu eegayna hadaba waxaanu leenahay dumar iyo caruur baa darraad noo argaagtamay cunaha ma dhaafsana warkaad cirro ka keenteen cadceedina wataa soo baxdo caadi bay tahay carwakaasi ayaa sheegi kara shay carqaladoobay xagga kale haddii aynu egnay iyo xukuumadda kulmiye waxaynu leenahay kulmiye ay ku sheegaan misena kala dirweeyaan kulaylkiiyo abaaruhu wataa kaaga sii daran kudkuwada jir buu noo helo kuna ma dhaafay kontan guuradiisi wataa loo kal tiriya sidiibaa haldoorkeenna kaca loo katabiya sidiibay katiinada hablaa ula kor joogaan siduubu karkaarada dulmiga uga koreeya kud iyo gabaaray kacdiyo koronkar weeyaan waxaanu leenahay sidii tii siiraanyo abaartii ummaddan qabsatay iyo sixir bararkuuisa sii tarayayuun hal mid bay tani kaga yara duwanaydo hantidii dadweynaha ee dowladdu lahayd ee la boobayay bay qabatay hase yeeshee iyana waxay kaga dartay karis xun iyana ku waxlaa bay noqoto xaggii dambe ka xumayso maamulkii bay dheeraysay magacaydu waxa weeye maxsuud cumad maxamed waxaanan ka hadlayaa khilaafka maanta somalilan ka taagan iyo cidda sababteeda le tan kale maxay tolay ta marka goobaha xambodaadiniya u diraya maxay tolay xisbiyada mucaaradka ee xalay tolay natiijo wax ku ooda soo bandhigay natiijadaas weliba aniganay farxad geliyey iyo dadkii taageersanaa xisbiyada mucaaradka waxaanse leeyahay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi waxaan leeyahay wallaahi laa nastatiic an nuwaajaha almashaakil almuzmina binafsi alcaqliyaati alatii awjadat tilka almashaakil ma awoodno inaynu soo calcalino mashaakiladayna kusoo noqnoqonaya ee aynan waajihi ka lahayn ilaa caqlidii mushkiladan keenay laga xaliyo magacaygu waa cabdiqaadir nuur baxnaan anu khilaafkan siyaasiga waxaan u arkaa tan iyo dowladdii daahir riyaale siyaasiyiinta ku mucaaradka ah dowladda markaa jirtay daahir riyaale nin waliba dantiisuu ordiyey marka anigu siyaasiyiinta de waan aqaanaa la hadli maayo shacabkan la hadlaya aan leeyahay waa nin mustaqbalkiina ordaya ma jira nin waliba sidii cashuurta qaranka u luusan lahaa buu ordayaaye kursiga si nabadgeliya aanu u kala wareejinno magacaygu cabdinuur axmed cusmaan haddaan ka hadlo khilaafkan siyaasiga ee waddan ka jira wax horta imanka inagu cusub maaho waddanka dee weligeed doorashooyin way dhici jireen waana lays khilaafi jiray laakiin qaabkii loo xallin jiray ee waddanka lagu kala baxayay ee loo heshin jiray baa inaga yar dhiman oo inaga yar maqan waxbaynu wada dooninaa dhinacna waynu wada soconnaa haddana waxbaynu kala doonaynaa waddankana dee waa la wada leeyahay inayn wada ilaashanno oo la wada ilaaliyo oo dee dantii guud iyo nabadgelyadiiba la ilaaliya waa inagu waajib si fogaanshaha inaan waxba u doonin waddankana in loo tudho madaxweynahana tanaasul badan uu sameeyo waayo taymkii madaxweynuhu wuxuu ku eegakaa 13 Noofembar waqtigiisina halkaasuu ku eegakaa wixii lagu heshiiyo sidii hore loo sheegay ayuunbaa waddanka lagu wadi karayaa waxaan u arkaa ninka kibir wadaa ilaahay baa arkaya adduunyaduna nabadgelyo ayay ku nooshahay ninka nabadgelyada diida ha soo qaatay makada wuxuu dooniyo dad dooniyada ku kumaysto walaa ciidan baanu ka baqaynin walaa wax kale ka baqamayno ninkii dooniya inuu dalka kumaysto xalku wuxuu noqonaya nabadgelyo yee laa ilaaha illallah kitaabkaasoo cumisku xukumo ilaahay laga baqo rabiilaa axmed yiriye iyo sayid buraale telefishinka c b a magaalada hargeysa